wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada waaweyn iyo rugta ganacsiga soomaaliyeed, isagoo uga jeeday inuu marka ugu horeysa uga warbixiyo dalkooda soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaalaha ee dalka ku jira, kobaca dowladnimada ee dalka ku jira, kobaca amniga ee dalka ku jira. Marka maadaama sanad dhammaaday, ra-iisul wasaaruhuna toddobaadyadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa dhammaystirka qorshaha dowladda 2019-2020 ayuu caawa fursad wuxuu siiyey ganacsatada soomaaliyeed inuu iyagana uga warramo dalkooda horumarka uu samaynayo, iyo runtii rajada jirta laga yaabo ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya inuu si xawliya u koro, markaasi kambaniyada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobaan horumarka dhaqaale ee imaan doona, aaminaada dowlad dalalka adduunku ay aamini doonaan Soomaaliya dowladnimadeedii inay xoogaysatay, isla markaana ay maalgashi u imaan doonaan dalka, ayuu warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaruhu. Deebaryaha hadda sidaa intaas sidaa ra-iisul wasaaruhu dalka ugu warbixinayo ganacsatada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya dowladnimadiisii way xoogaysatay, inkastoo aanan diidaynin in weli hawl dhiman tahay, haddana aad bay u xoogaysatay, gaar ahaan xagga sistamka, xagga qorshaha, xagga dowlad wanaagga, xagga aaminaadda dowladdu inay dowlad la aamini karayo ay tahay ayaa xoogaysatay. Marka dalka waxaa imaanayay maalgashadayaal iyo ganacsato doonaya inay wax soo saarka Soomaaliya qaataan iyo inay wax keenaan maaragtay maalgashi iyo lacag ay dalka ku maalgashadaan. Marka maanta annaka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada waxaanu kulan la lahayn ganacsato dhowr iyo masaari ah ayaanu la lahayn. Wiil ka hor waxaa dhammaaday ganacsato ka timid dalka Finland oo ilaa 30 kambani oo waaweyn ay ahayd. Waqti ka horna saasoo kale dowladda Talyaaniga ayaa ganacsato ka timid baanu u qabanay maaragtay business forum Soomaalida iyo ganacsatada Talyaaniga, ganacsatada Finland, ganacsatada masaarida. Marka dalku dal furan weeye hadda oo dhaqaalihiisu korayo, marka oo maalgashadayaal imaanaya.